madaxda xisbiga wadan halka joogta madaxda dhaqanka iyo marti sharafta dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan ugu horeysiinayaa tacsida axmed shukri oo ah madaxda xisbiga oo adeerkii ku geeriyooday abshar iga faarax ku geeriyooday jabuuti. waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, sabri iyo ibaana ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo somalilandba guud ahaan. intaa kadib waxaan isleeyahay hadal wixii milgaahaa halka waa laga yidhi, reer gebiley way hadleeno waxay sheegeen iyo ku hungoobeen hadday muuse doorteen soo sidaa ma aha, haddaa muuse ku hungoobeen insha allahu cabdiraxmaan ku hungoobmaysaane nala tijaabiya, nala tijaabiyo insha allahu ku hungoobmaysaa. reer gebiley marka hore qodob xaganayay oo halkana laga sheegay maalin horena la weydiiyey oo ahaa gobolka gebiley, waxaan arkay dad ka hadlaya oo lahaa waa la bixiyey, waa kaasoo ay arrimo noocaasa ka hadlaya. haddaad eegto qodobka 12aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka wuxuu tilmaamayaa sida loo qiimeynayo gobollada. marka qiimeyntii noocaa ahayd ee gebiley way la habsaantay xukuumaddiio may samayn soo sidaa ma aha, marka may dhammaystirine xeerkaasoo soo baxay welibi mar labaad ay la soo saaro baarlamaanku ay ku sameeyeen kaabisii wax ka bedel 19-kii bay ku sameeyeen 19-kii markay dhaafay ee xukuumaddu joogtay ayay ku sameeyeen. waxaa ku qoran gobollada rasmiga ah, yaan waxba ugaa laydinku akhriyin, gobollada rasmiga ah ee dalku inay yihiin 6 gobole hore soo sidaa ma aha, xeerkay ku qoray waxaa anu weli maaha. cidii wax ka bedeli lahaydna waa xukuumadda. haddii reer gebiley noo yimaadeen oo yidhaahdeen waxaan ka bedelo oo aananaada aqbalayna oo nii diyaar baana u nahayna oo aanu nii reer gebiley oo doorta cabdiraxmaan oo isna yidhi waan ku dhiiranaya haddii muuse ku dhiiran waayey, dee wixii kale warwareegi waa arbushay yaan layidhin arbushin oo laydinka arbushin hadday waxbaydii qaban waayey. waxaa weliba isla qodobkaa ku qoran maaha gebiley oo keliye, degmooyinka oo dhan inay hakradeen oo ay ku qoran tahay xeerka 2 sannadood waa inay gudahood xukuumaddu qiimeyn ku soo samaysaa degmooyinka B iyo C. miyay ku samaysaa? maya, kumay samayn. marka waxaan leeyahay waa shaqadoodii ay gabeen oo ka gaabiyeen, insha allahu wadani baa fulinaya aamiin dhaha, ilaahay uu ku guuleynaya aamiin dhaha. marka labaad ee aan uga gudbaya waxa weeye reer gebiley doorashadii anigu waa nimiyo, laba shay baanu isku darray reer wadani haddaanu ahayno kaanbeyn maanaijarkii aanu ka dhignay xamsahan iyo garab taagan oo nin dhalinyaro aqoonyahan ah iyo xaruntii kaanbeynka aanu gebiley midaha laga dhigo soo sidaa may ahayn. dee waxay ahayd ujeeddadu waxay ahayd ha jiro dareen bulsho muusena uu ka ololeeyo meesha la yidhaahdo ood weyne iyo intii la halmaasha, cabdiraxmaanna dhacda ha dhigto ha ka ololeeyo gebiley iyo intii la halmaasha, si uu dareen wax wada lahaansho u jiro. kii noocaha wax lagu bedelay oo lala qabyaaladaysan oo dadka lagu kiciyey oo lagu abaabulay oo dareen qaldan la geliyey oo ilaa iyo la gaadhsiiyey in jaamacadda timacadde oo astaan u ah timacadde waa kuma waa astaantii dadka soomaaliyeed oo dhan ee qabyaaladiidka dugsi male qabyaaladii waxay dumisan weeyaan. waa lejanka soomaali meelay joogaanba waa lejanka qabyaaladiid ku calaamadsan ee ugu horeeyey ee loo soo qaato inuu yahay tixdiisii iyo tiraabtiisii ay tahay in qabyaaladda la diido. kii noocaasa ahayd ee loo qirsanaa soomaali ayaa gruubkii muuse ololeynayay ay jaamacadda ku qabteen
qabyaaladii ugu ogolaye waa soo khalad ma aha Gibreel waa qalad lagaga daba tegey marxuumka ahaa Soomaali qabyaaladiidka u ahaa ee legendka u ahaa ee qabyaaladda xumeeda diiday ee magaciisiin hoos loogu dhigabay ahayd waxa la sida kaalmo hoos loogu dhigay ayaa gabilay iyo waxay mudnaydna hoos loogu dhigay gabilay waxay mudnaydna hoos loogu dhigay waxaan leenahay reer gabilay codkii idinku idinku xiray codkiinu dadkuna way idii sameeyay tusaale maalan hadaan bixiyo reer gabilay gobolnimo darro yar iyo codka diideen lagu xaban maayo annaga uga marxaati oo markan isbarbar dhigo doorashadii 2017 codka ay reer gabilay bixiyeen waa 2700 wadan siiyeen iyo codka ood weyn ay bixiyeen oo 1000 goob ahaa waxa badna codka gabilay bixisay war soo sidaa ma aha laakiin sidee mid kale waa dheereeyeenoo iyagu waxay idin dheeraayeen inay roog u dhigeen muuse bal hadda u fiirso roogaas wiil dhaafay halka wax kale oo calankii lagu xidhayna waa la sheegay anuu waxba kor u qaadi maayo marka waxaa leeyahay hoos waxo halkii ha ku celinina halkii ha ku celinina gobolnimada israacsada waa laydinka sugayaa haddaa wax bixiseen oo codka bixiseen codkiina maantana insha allahu tacaala sidiiyo si ka fiican u bixiya iyadoo sharaftuna huwintahay weliba bixiya aad bay mahadsantihin.